Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa maanta ka gudoomay agab caafimaad oo lagaga hortagayo xanuunka COVID-19. Dhalinyaro reer Burca ah oo sameeyey afkashi iyo wajigashi cusub oo casri ah, iyadoo qalabkani caafimaad hore ay u isticmaaleen shaqaalaha hudheelka City Plaza ee magaalada Burco oo qayb weyn ka qaatay soo saaridda qalabkani casriga. Naasir Hilaal oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee hindisa wajigashigani casriga ayaa halkaasi ka hadlay. Saaka waxaan u joognaa halkan wasaaradda caafimaadka gobol Togdheer inaan wareejinno wejiga ugu horreeyey ee agabkii aanu samaynay oo ka koobnaa face shield iyo face mask oo aanu ku samaynay magaalada Burco, taasoo in muddo aanu soo wadnay horaan ugu soo bandhignay iyadoo ay naga caawiyeen hudheelka City Plaza annagoo ah group la yidhaahdo Burca Technology and Innovation Center. Marka in muddo abay soo socotay, markii horeysay wejigii koowaad waxaan ku tijaabinay hudheelka Plaza oo runtii gacan weyn ka geystay. Kabacdi waxaan aanu go'aansanay inaanu gaadhsiino gobollada waddanka, gobollada dalka oo dhan inaanu gaadhsiino qalabka. Saakana waxaanu ugu horeysiinay wasaaraddii caafimaadka ee gobolkii aanu ku aasaasnay Togdheer, talagalnay goobihii loo aasteeyey in la dhigo dadyooga uu aasiibo xanuunka bandamiga coronavirus. Xildhibaan Mubaarak Biddi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Casayr ayaa si wada jira ugu mahadnaqay dhalinyarada markii ugu horreysay Soomaaliland sameeyey qalabkan casriga ah ee lagaga hortagayo xanuunka COVID-19. Halkan lagu wareejinayaa qalab protective oo oo aragtaan qalabka aragtaan oo ka kooban fashion iyo face mask iyo fashion. Dhalinyaradan ama ururkan qalabkan maanta wareejinaya waa dhalinyaro isaqamay oo reer Burca, oo mahadnaqay ilaahba mahadle. Waxaa kaloo mahadle hoteelka ganacsatada ee mulkiilaha hudheelka ee Plaza hotel ee Burco hudheel weyn hotel Plaza oo ku yaala magaalada Burco ayaa maalgeliyey alaabtan aragtay dhalinyarada maalgeliyey oo mahadnaqayna hotel ganacsatada hudheel kale iyo dhalinyarada iyo ururkaba oo mahadnaqayna. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Qubadii shalay madaxweyne waxay arkayseen in uu kaca ka mid ahaa inagu aynu waxaynu isku ilaalino ilaa waxyaalihii inagu aynu isku tashanno oo inagu aynu wax samaysanno oo wax talanno. Anaga runtii gobol ahaanna waxay noo tahay magac iyo sharaf in noqdo gobolkii ugu horreeyey ee samaysta qalab maydan Burco ayaa ku yaala saaragtaan oo nacamtii waxay maalka jirna qalab inoogu waaday dowladda, laakiin qalab maydan Burco ee runtii wax walba Burco ay ku horreysay wadadaa ku horreysay maantana haddii qalab noocaas uu kuwaala tigaale qoladan dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Burco Technology and Innovation Center, taasoo ay ka caawisay oo ka caawiyey hudheelka la yidhaahdo City Plaza magaalada ku yaalla, waxaan ka gudoomay waxa la yidhaahdo personal protective equipment oo ah labada nooc oo mid la yidhaahdo face shield iyo face mask. Labadaasna waxaa noogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee had iyo goor close contact kule ama aada ugu dhow dadkan laga shakiyey xanuunka COVID-19 inay had iskaga difaacaan ama ay kaga hortagaan xanuunkan. Marka qolada dhalinyarada aad bay u mahadsan yihiin, runtii way dadaaleen, wayna mudan yihiin in lagu daydo. Insha Allah waxaan filayaa in Burco ay noqoto magaalada ay waxyaabaha maaragtay cusub ee had iyo goor in ugu horeyso oo lagu daydo. Marka mar labaad nagu mahadnaqayaa. Mahad Cali Goodir, Star TV.